qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ku taageereen go'aankii war-saxaafadeedkii ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle Cali Guudlaawe. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan isla markaana ay taageersan yihiin wararkii iyo go'aannadii ka soo baxay madaxdaasi kala duwan. Waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho ay nabad iyo xasilooni u horseedayaan hadalka ka soo yeeray maamul goboleedyadaasi iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa shirweynaha waxaa ka hadlay Nabadoon Maxamed Xasan Haad, Nabadoon Abuukar Gani, iyo afhayeenka beelaha wiye Cabdinuur Axmed Diiriye. Shirku waa taageero la taageerayo go'aankii wax ku oolka ahaayo ay qaateen dowlad goboleedyada Hir Shabeelle iyo Galmudug madaxdoodu iyo Ra'iisul Wasaaraha oo aqbalay asaguna inuu maaragtay soo dhaweeyo kuna baaqay inuu uusan waxba ka jirin lana aqbali ka lana qaada karin wax la yiraahdo kororsiimo doorashadiina dib loo bilaabayo. Marka madaxdaas prime ministerka oo arintaas ka dhawaajiyey si fiican u soo dhaweeyey aqbalay iyo dowlad goboleedyada labada ah go'aanku ay qaateen oo geesinimada lahay oo arrinta lagu sheegi karo badbaado qaran, kaasaan rabnaa inaan taageerno annagoo odayaasha Soomaaliyeed. Marka waa dowr muhiima, waxaad ogtihiin odayaashu waa lafdhabar bulshada, lafdhabarkii bulshada waayo odayaashu. Marka waxaa la rabaa inay mar walba ay bays noo ahaato, yacni wixii wanaagsan oo bulshada horumarkeedu uu ka dhex muuqdo na inaan soo dhaweyno sidaan oo kale taageerno. Waxaan maqlaynaa inaad sabti ballan leedihiin. Ummadda Soomaalida wax weyn wax fiican ka sugi baaseelleen kagama barani. Waxaase idiin sheegaynaa dadka waxaa ka dhamaada dulqaadkii dagaalka xamar qaxa geliyey iyo dhibaatada geliyey sabab adinka u ah kordhintii sharci darrada ahayd oo adinkoon sharci ahayn aad samaydeen oo maxamed cabdullaahi farmaajo oo in ka samaystay ee aad ku aqbasheen sameeya idin yiri ood aqbasheen waa og tahay ummadda Soomaaliyeed in xilkiinii dhacay inaydnaan xil hayn adigoo sharci darra ayaad sharci darra u samaydeen dhibaatuu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed uu ku qaxiyey dagaal ayuu ku abuuray arrintaas adinkaa xisaabteen idin taal waxaad uga badbaadi kartaan inaad hadda dadka dhinac ka raacdaan isagana aad dhinac isaga riixdaan dadka Soomaaliyeed inaad dhinac ka raacdaan ood isbadbaadisaan isagana aad dhinac isaga riixdaan. Go'aanka ay maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaaruhu soo jeediyeen ama gaareen waa bilow. Waxay u baahan tahay wixii lagu diriray ee ummaddaanu dhufayska iyo difaaca ku gashay in maaragtaa oo buddhigii u ahayd doorashada iyo arrimaha masiiriga oo siyaasadda arrintaas si dhaba in maaragtaa looga wada hadlo, wadahadal looga galo, la isku run sheego siday tahay in maaragta arintaas si degdega loogu gudbo. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya waxaa la yiri baarlamaanka gudoonka baarlamaanka aqalka hoose iyo qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday. Go'aan hore ayay gaareen bisha 12-keedii. Waxa aan hadda ka hambalyeynayno ama aan taageerayno wax ka soo horjeeda ayay sameeyeen, waana wixii ummaddaas dhufeysyada iyo difaaca iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca abuuray. Mas-uuliyaddii meeshaas ka retibantay ama dhibaatadii meeshaas ka dhacday muddadaas wixii ka dambeeyey xisaab la'aan horta ma dhacaydo, laakiin waqtigeedaan sugaynaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii odayaashii iyo abwaanadii ka soo qayb galay. Waa soo dhaweynaynaa, markaas soo dhaweynaynaan waa iska keenay fiirinaynaa ilaa dadaa ognahaa idinku daabane. Intaa waxaan leenahay oon ka digaynaa nimankan sharcigooda dhacay ee sharciyan sameynay liiray ee golaha shacabka qaarkood ma wada aha, rag baa aad u wanaagsan. Waxaad duraad samaydeen waa lagu ba'ay oo lagu hoogay ha u laabanayna. Si khaase waxaan leeyahay ninka la yiraahdo Mursal, dadkaga qaarkiis waaba argoosanayaan, adigu waxaad ka argoosanay waa aqoon weyne. Hadda kadib waa la isweydana waxaad ka argoosanay ciidamada qalabkii sida ugu darsashada diidi aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Meesha ninkaas burka saaran oo joogo nabad la arki maayo,
أمبر رئيس الوزراء واحد صور نوويو مسكاس مدو وحواي درسنا لما أهن أفر تيزي سنة نوار لما يستأدو يدعني نقوى الدان ربنا أم بقع عنا هنا نستقوى كيسي نمد الأولى بدا مدحوين يبرم يسنو كل راعي هذا نسو دوين نوكو وكو تاقرين وحان لنا جرا سينا وضع وحلقا درانا لم نجيك لي نينا أن هذا يعوي سري عوي سمو يتقاين نحو الله ترسع يا رحو الله ترسوه وفول هذا يوحي وريد وأدى لها في تكملي أو دأت رحو تكملي كوكوما الدرين الإيو نكو أدقى يا بارمك اللي ذكوما درين الله درين أنا تكابنا روب كاسيغان وحو ديدين هاي ديل كوكو إديس دان تضح الدين ليس لطمو طلع داناناتو هدي ay dabowdo rasaas la isu dhiibo dabac kulul hadii la isku rogo xulo baaluuda cid ma dhici kartido waa hubaa in aad dheelmayn hadhaweysanin oo hays jacleyn doon shuraaka dabarka hays ka saarana dhig waa naga dhaxaysaa kuuna dhiiban mayna ka sabir hays dhagoolayn dhanka kale shirka ay maanta yeesheen beelaha wiya ayaa waxay ka soo saareen war saxaafadeed oo warbaahinta la wadaagay seeraar goluhu wuxuu cambaareynayaa hadallada xushmad darida xanafta colaada iyo dhiilada xambaarsan ee mar walba umada Soomaaliyeed u soo jeediyo isagoo aan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ogeyn mas'uuliyadda iyo haybada madaxweynenimo ee uu xambaarsan yahay isla markaana aan u dhaqmin sidii hoggaamiye qaran oo madax u ah dowlad madax banaan kana kooban hay'ado la doortay 4 sanoba mar hay'ado la doorto 4 sanoba mar madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo qudbadiisii uu jeediyay 28kii bisha 4aad 2021 waxa uu u muuqday habdhaqan aan wanaagsanayn oo aan ka turjumayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamkeena dawliga ah ee uu ku dhisan ku dhaqanka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo mabaadiideena dawliga ah ee ku dhisan ku dhaqanka shuruucda dalka Cabdi Kareem Calaadan warbaahinta goob joog magaalada Muqdisho magacayga adna la yiraahdo waxaan ku noolahay Sweden Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xuddu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay